waxaa maanta sharaf weyn ii ahayd inaan kala qayb galo salaada ciidda dukashadeeda shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya gaar ahaan shacabka ku dhaqan xaafadda Islii salaada ciidda maanta waxaa lagu dukaday suuqa weyn ee BBS Mall oo kamid ah suuqyada ugu waaweyn ee shacabka Soomaaliyeed ka ganacsadaan masaajid ku yaal aad u qurux badan ayaa lagu dukaday salaada kumnaan qof ka soo qayb gashay xaqiiqda sharaf iyo karaama iyo maanta inaan la ciido kala qayb galo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya anigoo mathalaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed waxaan hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ugu hambaleynayaa sanad guurada amba ciidda al-fitri oo looga dabaaldegay guud ahaan dunida islaamka gaar ahaan dalka Soomaaliya waxaan si gaar ah hambaliyo ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed ku noqon gudaha dalka Soomaaliya ee u dabaaldegay waxaan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed in uu sanadkiisa dambe siiyo nabad iyo barwaaqo culeysada jira ka dulqaado ayaga isku sabraan isku soo dhawaadaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya oo aad isku jecel ayagana waxaan ku gubaabinayaa inay jaceylkooda iyo wada qabsigooda ay sii wataan waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa xildhibaanka laga soo daartay xaafadda Kamukunji xildhibaan Yuusuf xasan oo kamid dadka aadka xaqiiqdii ummadda Soomaaliyeed ugu qabtay qaybna ka ahaa oo maanta goobjoog ka ahaa salaada dukashadeeda waxa maanta idan ugu soo biiray oo nagala soo qayb galay ka qaybgalka barnaamijka taliyaha sare ee ciidanka booliiska dalka Kenya Douglas oo muujinaya amba la safanaya ummadda Soomaaliyeed wuxuuna xaqiiqda muujinaya in uu dhaxlugeeyo kumanaan kun oo Soomaali ah oo isjecel oo isqabsanaynin oo arko wuxuuna xaqiiqda muujiyay inay Islii hadda ka mid tahay meelaha ugu dambiga yar dalka waxayna muujinaysaa ummadda Soomaaliyeed korinshaha ay sameeyeen anagoo mar labaad ku hadlayo magaca ummadda Soomaaliyeed magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed mar kale waxaan leeyahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya hambaliyo ciid mubaarak